wa daawadayaal halkan waa somali lif media kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkkg kayna waaa kamid noqonay faahfaahino dheeraadaoo kasoo baxaya kasaaraha culus ka dhashay dagaal weli ka soconaya duleedka magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool ciidamada xaqudirarksco cagta mariya salliyad ciidanka somalilan a kulahayeen gobolkaasi xogihii ugu dabeeye kusaabaayaa alkkula wadaagi doo oga kalewarakg ywakamid noqona maamulka cusube dhowaan loo magacaaba oo gaaray magaalada garbahaarey kulamo xasaasi oo halkaasi ka socda iyo axmed madoobe oo ku guuldareystay hal arin hadaba tillaabooyinka ay qaadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi ayaan halkakula wadaagi doqoba kale ee wararkeena xiligakugu soo gubin oo waaa qeybka noqonaya howlgalada culus ee kasocda deegaanada ka tirsan gobolka galgadood oo meel xasaasiy maraya saraakiil ciidanka dowlada katirsan oo ku wajahna gobolkaasi iyo markale ddhaqaqya culusodib kaga bilaabamuaamug xoogaha kaleee wararkeenna aan xilligan ninkugu haynana waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha wadanka ruushka oo fulinaya ana laba qodob oo xasaasiya kadib markii uu heshiiska foolkafoola la gaaray hogaamiyaha kooxda ena kasoo horjeeda ee calooshadu shaqaystiyaalka hadaba kule ma xasaasiyo oo maaskw ka dhacay iyo fariinta adag ee puutin u diraya xilligan ayaana halkaan ninkula wadaagi doonaa daawade muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sia sheer gren nagu soo biri qayb ka noqo saaxiibada sida joogtadanugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina adigoo soomaali life mid yesabis ka reeb saaranaya waxay fikir kaagana nagula wadaagaya qaybta hoose kommentiga warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo weli ka soconaya duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolkaasi kaasi oo udhexeeya ciidamada militariga maamulka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka ee lagu magacaabay sc qaatuma kuwaasi ooiyagu guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka halkaasi ka dhacay islamarkaana sheegay in ay gacanta kudhigeen xubno badan oo ka tirsan ciidamada milatariga jamhuuriyada somalilan iyo sidoo kale kooxo kale oo markaasi dagaalka qeyb ka qaadanaac gushooda u muuqda mid markaasi ay kula wareegaan saldigyadi ciidamada somalila ay kusugnaayeen dagaalkan oo markaas a mid aad u xoogan ayaa waxa haaan intiisa badan kasoconaya sida xogaha somalilife soogaar ay sheegayaan bariga iyo galbeedka magaaladaasi halkaaso isku horfadhiyaan labada dhinac islamarkaana dagaalkan la sheegay in il iyo hada uusan joogsin balse waxaa jira baaqyo kala duwan oo nabadeed islamarkaana loo diray labada dhinacsi dagaalkan loo joojiyo waraa duqeymo oogan taasi oo sii adkeynaysaa xaalada adag ee ka jirta halkaasi duqeynta ayaana saameyn waxa ay markaasi ku yeelan kartaa dadka shacabka ee halkaasi ku nool kuwaasi oo kusoo dhacaya bartamaha magaalada laasacanood waxaana ilaa iyo hadda jiraa markaasi guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo duqeynta waxyeele ay soo gaarsiisay kuwaasi oo ku yaala aga magaalada laasacanood lowaradyaa lagu kalsoonyaha ayaa sidoo kale somaali lif waxay u sheegeen in dagaalkan uu markaasi ka dhashay na weerar ciidamada somalilan ay kusoo qaadeen farisin ay lahaayeen kuwa c c khatumo waxaana markaasi la sheegay in dib ay ciiddagaalku u qarxay waxaana ilaa iyo hadda halkaasi ka socda bariga magaalada laasacanood hubka noocyadiisa kala duwan ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan ciidamada somalilan ee duulaanka soo qaaday ayaa markaasi iska caabin waxayna kala kulmeen dhanka ciidanka c c khatumo ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka gaar ahaan goobaha labada dhinac ay isku horfidhiyaan xaaladda ayaana haatan ah mid aada u kacsan mana jirto ilaa iyo hadda waxada lah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac ee dagaalka ka socda laasacanood kale hogaaminaya mudooyinkii ugu dambeeya xaalada gobolka sool ayaa ahayda mid degan in kastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay fariimo adag oo hanjabaada ay hawada isku marinayeen waxaana dagaalkan uu soconayaa maalintii saddexaad oo xiriira waxaana labada dhinac ay kana sheeganayaan guulo waaweyn oo dagaalkan ay ka gaareen isla markaana khasaaraha dagaalkan ka dhashay midtrabeel ah kuwaasi oo lagu dabiibayo intaada badan gudaha isbitaalada ku yaalla laasacaanood inta badanna somalilan waxay sheegtay in ayado ay ku wajahan tahay sidii deegaanadaani ay gacanta ugu dhigi lahayd dhagaalada kasoo cusboonaaday aagga laasacaanood waxaay kusoo aadayaan xili sidoo kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay hadal kasoo baxay oo ku aadan xaaladda magaaladaasi looga hadlay isla markaana lagu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii xal nabadeed loo gaari lahaa ayadoo somaalilan loogu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo aagga magaaladaasis kalena kuwa sc logu baaqay dagaalka inaa joojiyaan arrintaasi ayaana waxaa laga soo qaaday waxba kama jiraan labada dhinac ayaana sidoo kale waxa ay ka fakerayaan tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen isagoo midbo midka kale u awood sheeganaya doonayana markaasi in u dhagaha ka faraysto hadalada ka, ka soo yeeraya dhinacyada nabadda ka shaqaynaya sidoo kale lasacaanood waxaa ku sugan sida la ogyahay ela sirdoon oo markaasi ka socda wadamo caalamka kuwaasi oo somalilan taageera isla markaan ayaguo u kurgalaya xaaladaha bini-aadinimo ee halkaasi ka jira daawad yaal wixay warar ku soo kordnhay dagaalka laasacaanood ka socda halkan ayaanin kula wadaagi doonnaa iyo markaana a haddii aan egna gobolka gado gudoomiyaha cusub ee dhowaanna loo magacaabay gobolkaasi islamarkaana maamulka jubbaland halkaasi u qaabilsan ayaa waxa uu ka degay magaalada garbaharey ee xarunta gobolka gado ayadoo weli ay taagan tahay xiisada adag ee udhexeysa markaasi siyaasiyiinta gobolkaasi iyo hogaanka sare ee jubbaland gudoomiyahan iyo mas-uuliyiinta kale ee gaalay garbaharey ayaa safarkooda waxa uu kusoo beegmay xili la sheegay dhowaan in la furay garoonka magaaladaasi kadib markii ay dhinacyada mucaaradka xirteen ciidamada cabdirashiid tanan ee kusugnaa aagaasi ayaana la sheegay in laga qaaday halkaasi waxaana laga dalbaday inay isaga baxaanna deegaanada ay ku sugayinaya sidoo kale meelaha kale maadaamaay jiraan waxyaabo badan oo saameyn ku yeeshaan dhinacyadani ciidamada markaasi isaga baxay deegaankan iyo markaasi tilaabada ay qaadeen odayaasha dhaqanka gobolka gado waxay u muuqataa inay tahay mid xasilooni horseedi karta maamulka cusub ee gobolkaasna u sahli karta inay xilka kala wareegaan kii hore u joogay garbaharey ee isla markaana ay qaadaan tilaabooyin iyo qorashayaal kale oo la doonayo in wax looga qabtay dhibaatooyinka kala duwan ee gobolka kusoona noqonaya sanadihii ugu dambeeyey dowlada soomaaliya sidoo kale waxaa la fahansan yahay inay garab siinaysa maamulka cusub ee markaasi jubbaland uu u magacaabay gobolkaasi xiisadan ayaana waxa ay ka dhalatay kadib markii magacaabista la sameeyey iyo sidoo kale xilka qaadista ay kasoo horjeesteen dhinacyadani dhowrkii maalin ee ugu dambeeyana gudaha magaaladaasi waxaa isku horfadhiyey ciidamo ka tirsan dowlada soomaaliya iyo kuwo ka amar qaadanaya maleeshiyobeelada dadka deegaankaa oo kasoo horjeeda aragtida axmed madoobesioa إن مركزي أي دعذ حفلة دحر وريتشنتا مسؤوليتي تي خري حلال كجها أي مركزي سجت كان كان مع دام أي كوفا شلمان وحقبة دي كلا مركزي إن أي حالة دنا بتكون صدبران dib u heshisiin la abuuro inta badan beelaha jubbaland waxaa markaasi ka dhex taagaan dagaallo sokeeya iyo sidoo kale khilaafyo mudooyinka ugu dambey soo jiitamayey waxaana lagula talinayaa dhinacyadan iyo wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliyaba inay qaadato tillaabooyin lagu samaynayo dib u heshisiin maadaama loo baahan yahay in xal laga gaara waxyaabaha soona noqonaya agaag daawadyaal waxaad la socotaan wararka en somaalilif midi markaana hadyanegno deegaanada maamulka galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud waxaa ka bilowday dhadhaqaaqya culus oo ay sameynayaan ciidamada militariga soomaaliya kusugan aaga deegaanadaasi waxaana sidoo kale halkaasi gaaray saraakiil iyo xubno sarsar oo ka tirsan dowlada soomaaliya dhadhaqaaqyadan ayaana ku aadan sidii mar kale loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka islamarkaana ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ay usii wadi lahaayeen howlgaladooda kala duwan ee kaaskasod difwarka looga jafiya ciidamada macawisleed ee dadka deegaanka ee ku sugnaa aagga qaayib iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsana gobolka galgedood sida masagawaa <muchas> galacad ceeldheere iyo deegaano kale uo halkaasi ku yaalla ilaa aagga xaradheere oo ka tirsana gobolka mudog ciidamadan ayaana waxaa iyagu bilaaban markaasi in ay bilaabaan kacdoonka dagaalkan waxaana markaana la tilmaamayaa galmudug inay si toosa ugu diyaargarowday qorshaha wejiga labaad ee howlgalka lagu xoreynaya deegaanada galmudug ee gacanta dowladda ka maqan ay ku so aadaysaa xilli dhowrkii bilooda ee ugu dambeeya wax howlgallo ah oo si toosa u soconaya isan ka dhicin deegaanadaasi isla markaana la sheegay howlgallada inay fadhiid noqdeen maadaama saraakiisha iyo xubnihii firfircoonaa ee howlgalladan hogaami jiray la fahansan yahay dowladda soomaaliya inay isbedel ku sameysa sidoo kalena ay jiraan waxyaabo kale oo markaas ayagu horseedaya in dhibaatooyan ay noqdaan waa hagaag daawadayaal waxaad la socotaan wararka soomaalia laife qaybihii u dambeeyey e e warka ayaan isla soo gaarnay markaana haddii aan eegno hay-adaha amniga wadanka ruushka ee lagu magacaafay f s b ayaa waxa ay ku dhawaaqday in markaasi na la shaaciyay dacwada kadhana hay-adda markaasi la sheegay dagaalyahanada kooxda calooshood ushaqaystayaasha ee wingar in ay markaas ayagu ku eedeynayaan in ay sameeyeen gadood hubaysan oo markaasi xukunka ay kaga tuureyso hogaanka militariga ee wadanka ruushka kiiska dembiyada ee markaasi laga furay kacdoonkii hubaysna ee shirkadda militariga gaarka ah ee kooxahani ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ay weli socdaan baaritaanadiisa sida <mimics> lagu baahiyey wakaaladda wararka ee waddanka ruushka isla markaana xiisadu ay noqon karto mid <mimics> mar kale ka sii dari kartaa f s b ayaa sidoo kale go-aankeeda waxa ay ku sharaxday bayaankan ayadu oo sheegtay inay markaasi ka qayb gashay kacdoonka hubaysan ee markaasi e dhinacyadani ayagu ku joojinayaan ficilladooda tooska ahaa ee markaasi la doonayay in darangaara looga lahaa islamarkaana dembiyo dagaal ay waddanka ka galayaan dhinacyadan sidoo kale waxay sheegeen dhammaadkaio toddobaadkan in markaai aadaysanayaasha lagu soo ogay dembiyo ku aadan in markaasi u fashilmay isku dayga afgembi milateri oo lala doomayey xukuumadda <muchimant> maskow iyo sidoo kale guud ahaanba milatariga waddankaasi dhanka kale ana diyaaradda markaasi la sheegay in lala xiriirin iyo kooxahan inay lahaayeen ayaa waxa ay ka degtay dalka beloruus qaadib markii ay ka baxdae ruushka iyadoo la rumaysan yahay in ay qaaday markaasi ana dhinacyo badan oo xubnahaasi qayb ka ahaa saddex maalmood kadibna waxaa la sheegay in markaasi gadoodkii kadib ay dhinacyadani dib kaga laabteen sidoo kalena milateriga waddanka ruushka ay qaadeen tilaabuuyina isaga fogeynayaan dagaalada kaga imaan kara dhanka kooxahan ana sidoo kale dukumeentiyada la baahiyey ayaa waxaa lagu muujiyey markaasi diyaaraddan oo markaasi wada tiro ka tirsan dhinacyadaasi oolala xiriirinaya ayagu hoggaamiyaha kooxaha eena markaasi ka soo horjeeda madaxweyne puutin inay xiriir la lahayeen isla markaana xayiraaddii horey loo saare laga qaaday waxaana markaasi dhinacyadan ay sheegeen inay qaadanayaan tillaabooyin ay markaasi kaga baxayeena gudaha waddanka ruushka heshiiskii la isku raacay sabdidii ee markaasi qaboojiyey xiisadda ayaa waxaa qayb ka ahaa inaanan waxkiisa dacwadeeda aanna lagu soo ogin ciidamada wengarka ee markaasi qaatay ayagu kacdoonkan iyo in markaasi hogaamiyaha waddankaasi uu asagu qaadanayo tilaabooyin ku aadan sidii uu arrintaani kaga hortagi lahaa maadaama hogaamiyaha sidoo kale dalka belaruus oo asaguo arintaani soo farageliyey sidoo kalena ay socoto tilaabooyin lagu dhexdhexaadinay wararkaaad kala socoteen soomaali life media waa nagayntaas daawade muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare nagu soo biray qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee marwalba hele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga e halkan aan soo gelinna mahadsanadin